وهجاك دعوة ديال وحنا جالس عطان تلفزيون كده لسان حرونتي ساء مجال هذا مقدشو وحنا صورة شيء إن جدها أسوق قلنا هوتيل ك ما إدى مجال هذا مقدشو إكس هوتيل ناسها بالوضبة مجال هذا مقدشو هوتيل كان هذا إذا كلاس حلا إنه وح حالي سود دقي حبنا كتير سن قلها ميدوغا مشرحين تا مدحوينا هدالك أو هوتيل كان إيجو حالي حل الدنبي سود دقي وحاكم مدح منها إلا يهد هل كان يمد مدحويني هراء صومالي حسن الشيخ محمود قدوميها قلها ميدوغا مشرحين تا مدحوينا هدالك أهنا مدحويني هراء صومالي شيخ شريف شيخ أحمد يحبنا كله sidoo kale xildhibaanka ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa saacadihii la soo dhaafay ee halkan ugu imaanayay masuuliyiintan waxaana ujeedka halkan ay u soo dageen lagu sheegay in ay biri ka qayb galayaan haddu eeb idmo banaanbaxa ay ku baaqeen golaha midowga mushriixinta madaxweynaha ee jimcada biri ah ee la filayo inuu ka dhaco xarunta taalada daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho waxaana xusid mudan in taalada daljirku aysan ka fogeyn ee hoteelkan mas-uuliyiintan ay soo degeen xalay xilli dambe sidoo kale waxaa halkan jooga xubno ka tirsan siyaasiyiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliland kuwaas oo iyaguna si cad u sheegay inay ka qayb galayaan banaanbaxa golaha midowga mushriixinta madaxweynaha dalku ay ku baaqeen ka dhacaya magaalada Muqdisho gaar ahaan fagaaraha taalada daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho waxaa xusid mudan in ammaanka hoteelka iyo guud ahaanba wadooyinka soo gala hoteelka naasaha bloodlaba hoteel maayida hadda la yiraahdo inay la wareegeen ciidamada ilaalada gaarka ah golaha midowga mushriixinta madaxweynaha gaar ahaan ciidamada ilaaladu ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed telefishinka dalsan warar u helay waxay xaqiijinayaan in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi xubno ka socda oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mas-uuliyiin hore iyo xubno kale halkan ay yimaadeen iyaguna ay ka qayb galayaan banaanbaxa biri oo Jimcaha ka dhacaya xarunta taalada daljirka daasoon gaadiidka dagaalka oo markaasi iyo ciidamo fara badan ayaa halkan ku wardiinaya xubnaha golaha midowga mushriixinta madaxweynaha ee halkan jooga telefishinka dalsan xog u helay sidoo kale waxay tilmaamaysaa in galabta ilaa caawa halkan ay imaan doonaan siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan golaha midowga mushriixinta madaxweynaha dalka oo ay ka mid yihiin hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame hoggaamiyaha xisbiga eles musharax xildhibaan golaha shacabka cabduqaadir cusobla cali iyo mas-uuliyiin kale si joogta xildhibaano ka tirsan labada aqal siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan u imaanaya iyagoo kulamo kala duwan halkan kula qaadanaya mas-uuliyiinta halkan jooga halkan iga dambeysa waa taalada daljirka daasoon ayuu qorshe u yahay inuu ka dhaco dibadbaxa ay qorsheynayaan golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha dalka oo biri oo jimcaha sheegay in magaalada muqdisho ay ka dhigayaan dibadbax nabadeed oo ay kaga soo horjeedaan sida ay yiraahdeen in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu kursiga ku sii fadhiyo iyadoo sida ay tilmaameen uu ka dhammaaday muddaxileedkii dastuuriga ahayd waxaana halkan markaasi socda hadda diyaar garow ku aadan sidii halkan uga dhici lahaa dibadbaxaas golaha midowga musharaxiintu ay ku baaqeen premier wallet waa application cusub oo uu ku keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier